meeshan bir hore la isugu waxay libaax unba oo golo laga baqaay sabeel kuna oo tidi xal u dhaciyay ayaad maqlayso ama isugu ma sheegay aanu maqlayna meel hore inoo aan wiil fikay ilaahay haddu saaka nagu badbaadiyo dad cilmi laba noo fartaan u garanayna magaraysa waa bal lagu gubanayaa waxa dadnaa adeera waanu ku adno waanu xiba kale waay meen mar runka soo yibino bal waa soo noqonayna adno waad nala qodo dood waanu gubanayna waanu gubanayna baarsan waa wani yatu yakhri halkan lambar waxaanu ka helay inta lambar 109 shabak ku jiraa halkan oo quarter bad balayda aqoodaynuune maxaanu haynaa bal imika gowdhe waxaan waa laga gungaarayay aanu gungaad lahaan le ilaahay allah baa xaqad la leeyay gungaad hasha aanu naga tago taas waxba gabigeed wax qiso waanu iska tagaynaa anaga naga bal leeyso waanay mid dambaan ugu meesha dib u qodi maayo laba sanaan qodaya miyaan saata aanu tagliyo maxay ka walaan soo raa aanu naga tag hanaga taglaan minu kuwali bal meeshii ninkaas day haddeed oo laba kilo si qaad laba kilo la qaadan ma ilaan waxa laba kilo qaadan la waxa waa dollar ma si qaadan aanu door lahan waraad meeshii tii meeshan mobilada kuma dhacaan oo dhema tiraa hortaagin mobilkii waa anigii ka yimi haye ya hadii la hayraado anigu sanad iyo barka haddii laba sano dib u qaadanayso aar anugu mobil iyo mobil la wixii waa naga kaaga tagnaa qaada adigu aarad war yar ah tanu nagaga tagi ma tanu nagaga tagoo noogeen wixii ay ku dhawnaa way ka qorfo bismillaahir rahmaan aarad u tagum ilaahay ba naftahay ma isaga nuhay oo iskala silciye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ياسين والقرآن الحكيم إلى هو بلاوي كده ما
بسم الله الرحمن الرحيم.